وقت بلارن وهوغامينيه مدحوينها جمهوريه سومال لانودن احمد محمد سيدايو ايام انت كسو دغاي مدارك عالميغا اي بربرا انترناشنال ايربورت وفتيغان وصارنا لابي ديورودو دو كسو كعتمي دينا عاصمة دا جمهوريه دا سومال لان اي مغالا دا هرقيزا ايا سودوين ديلان لوغو سميي مداركا سودوين تنو يكاقي قادن ايا مسوليين تا قوبل كساحل ايا دغما دا بربرا وغو ورا يبرسا فا قوبل كساحل مدن اي فهمي عبدي بدار ما ايرك دغما دا بربرا مدن اي عبد شكور محمد حسن عدن ماريا قودي دكدا سومال لان اهنا ماريا دكدا بربرا انجنر علي عمر محمد علي عرار عملها كيد كهامها شدال كبربرا سليبان سعيد علي يمسولين كلا وتربضنا وكسعد الله ما كلا دون الدولة دا سلادين يعقال كسعطا قبل كصاحل سفر كمدحوين أحمد محمد محمود سيدايو يا وحكوا إني مرودة كوالا قرن كتمرية دا سومالا مروا من أول محمد شردي وسيركة رسن حكومة دا سومالا يسراكين سلا وكسعد وضا مضى يورب وهو قامل يسفر كوضا كإنجليز كوفر دي الضلك كيا وفتيغ مدحوينه احمد محمد محمود سيلايو يا كورنيل كنت جايين عاد كده وين بربرا يسلق عيمدا الى لدا خيبها سومالان halkaas uu salaan kaga qaatay cutubiyo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliland wafdig madaxweyne Ahmed Mohamed Mahmoud Sidayo ayaa kula la qaatay saraakiin sarsare oo ka socotay midowga Yurub oo hoggaa safiirka waddanka Ingiriiska u fadhiya dalka Kenya kulankaas oo warbaahinta laga reebay ayaa waxa uu ka qabsoomay markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada reer galbeedka u qaabilsan la dagaalanka Burcadbadeed kulankan dhaxmaray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo saraakiisha ka socotay midowga Yurub aya noqonaya kiil labaad ee ka dhaca magaalada Berbera ugu maadlaqaya madaxda markabkan iyo safaaradda Ingiriiska markabkan warshaqeynta iyo ilaalinta tababarka ay siiyaan ciidankeena xeebta iyo ilaalinta nabadgelyada ee badeena waa xiriir ilaaqaad wanaagsan ayaa naga dhaxay Birishka iyo taariikh badan oo ina dhex taala oo inaynu ku soo koray ayaa ina dhex yaala waana jecelahay inaanu ku xidhiidhino xiriirkaas uu sii kordho si weynaado maalinba maalinta ka dambaysa si kordho kaasi waxtar weyn labada dhinac baynu noqon karaa insha allahu tacaala waxa rajeynayaa inuu noqdo kii faa'iido wax u teeno tar mar kale waxaan maadnaq balaadhan u jeedinayaa staffka iyo madaxda markabkan iyo safaaradda Ingiriiska ayaa jecelayaan maadnaq balaadhan u xeliyo soo dhowaad adeelahay aad iyo aad baa u mahadsantiin allah khaliif kulankaasi oo laga wada hadlay sidii la isiin kaashan lahaa ammaanka iyo la dagaalanka Burcadbadeed waa Axmed Saciid Maxamed Kalsan TV magaalada Berbera.